ku soo dhawaada Awow Media. Saddam Hussein waxa uu madaxweyne ka ahaa Ciraaq muddo 24 sano ah, inkasta oo dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu ahaa keligii taliye xoog leh oo rumaysnaa in awood adag iyo cabsi ay yihiin habka lagu ilaalin karo xukunka iyo xasiloonida waddanka. Waxa uu ahaa hogaamiye hadalladiisu ay caddaayeen. Waxa dad badan ay ku tilmaamaan inuu ahaa geesi aan runta ka leexan. Waxa uu aaminsanaa in la mideeyo dalalka Carabta. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa qaar ka mid ah hadalladii uu ka yiri dadka reer Falastiin iyo fikirkii uu ka qabay dhibaatooyinka ka jira Bariga Dhexe. Waxaa laga yaabaa in qaar hadalkayga maqlaya ay yiraahdaan siyaasad ma fahansana. Siyaasadda waxaan fahansanayn ka hor inta aanay xukunka qabsan. Sababtoo ah waxaan nahay kacaan. Waxaan halgan ku jiray 40 sano iyo ka badan. Siyaasad waa naqaanaa, laakiin siyaasadda ay yaqaanaan waa is-hoosaasin. Waa inaadan hadafkaaga caddayn oo sida uga filaysaa dadkaaga inay wax u noqdaan haddii aysan garanayn hadafkaaga. Diblomaasiyad uma hadalno ee si toos ah ayaan u hadalnaa. Runta waxay u baahan tahay in si toos ah loo sheego si loo fahmo. Waa maxay micnaha ay Israa'iil Carabta maalin walba u leynayso? Hadalladii ugu adkaa ee laga yiraahdo waxay noqdeen waanu cambaaraynaynaa. Waa maxay cambaarayn? Seeftaada la bax. La soo bax seeftaada oo arag sidaad uga geysan tahay iyaga. Laakiin qaar ka mid ah hubka Carabta ayaaba noqday mid xalaystay. Sidaa darteed xitaa midkii raba inuu la soo baxo waa inuu saliid ku shubaa muddo dheer si uu u awoodo inuu seefta la baxo. Dabcan Israa'iil waxa ay bilowday inay xoog sheegato. Bal u fiirso inta magac ee Carabteenu aanu leenahay. Imise madaxweyne ayaanu leenahay. Saddam Hussein madaxweynaha jamhuuriyadda. Hebel iyo hebel madaxweynaha jamhuuriyadda. Hebel iyo hebel boqor. Hebel iyo hebel boqor. Waa yaab marka qof maqlo wararka iyo warbixinada tirada madaxweynayaasha, ciidamada, boqorada iyo wadamada. Laakiin aakhirkii 5 qof oo waalwaalan ayaa dadkeena ku laynaysa Falastiin oo gowracaysa carruurteena iyo dumarkeena. Kadib hadallo laga xishoodo ayaa laga soo saaraa sida aanu samaysano guddi caalami ah. Macnuhu waa guddi Maraykan ah. Caalami macnaheedu waa Maraykan. Ku filan in la aqbalo dulliga. Ku filan daciifnimo. Sahyuuniyadda waa in la soo afjaraa. Ciraaq oo kaliya ayaa taa samayn karta. Dhulka hana la siiyo Israa'iil u dhow oo meel fog uun hanaga taageeraan. Waxaynu arki doonaa sida aan ugu soo afjarno muddo kooban gudaheed. Ma ahan maalin kale iyo mustaqbal fog. Laga bilaabo maanta waa inaan soo afjarnaa. Tani waxay ceeb ku tahay qof kasta oo yiraahda waxaan ahay madaxweynaha dalka waxaa loola jeedaa hogaamiyaha dalka. Boqorka dalka waxaa loola jeedaa hogaamiyaha dalka. Waa wax laga xishoodo in qof uu yiraahdo waxaan ahay madax isagoo aan seef u qaadan karin dulliga lagu hayo dadkiisa. Ceeb. Carabtu sidaas bay noqotay. Kii aan seef u qaadan karin dulmiga uma noqon karo hogaamiye dadkiisa. Xataa hogaamiye uma noqon karo tolkiisa. Qaar ka mid ah kuwa maqlaya hadalkayga ku saabsan Falastiin waxay oran doonaan Saddam hadalkiisu waa buunbuunin iyo ka badin. Maya, ma buunbuuninayo. Carabtu waa in hurdada ka kacaan. Waa inay toosaan. Jooji aqbalaadda dulliga Ameerika iyo sahyuuniyadda. Dulmiga lagu hayo dadkeena Falastiin waa dulmi anaga dhan na saameynaya. Qof walba oo naga mid ah ayay dhib ku tahay oo ay saameynaysaa. Carab walba. Carab kastana waa dulaysan tahay oo waxay aqbalsan yihiin ihaanada iyo dulmiga.